wasiirada arrimaha gudaha iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Soomaaliland oo ku sugan xafladda dabaaldegga sanad guurada 24-aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada ilaalada xibaha Soomaaliland oo ka qabsatay magaalada Berbera ayaa si wada jir ah u dhaliilay shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani. Wasiirada arrimahaasi ka hadlaya ayaa sheegay in aanu xisbiga mucaaradka ee wadani marnaba ka shaqaynin, isku haynta dalka iyo dadka toona waa siday hadalka u dhigeen. Iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen, waxaynu nahay qaran koraya, waxaynu nahay qaran wax ku soo biirayaan, waxaanu nahay qaran hore u socda. Waxaan maqlaya hadallaa inaan dhaweyto shirkii golaha dhexe ee xisbiga wadani, hadalla ka baxayay oo aad moodo inay dhabarshab ku yihiin, qaranka ku yihiin, oo muujinayay calool xumo iyo niyad xumo, oo muujinayay halka dhiga ay ku qorteen iyo waxa meesha laga lahaa inay aad u kala fogaayeen. Dalmida iyo dadmida ma ahayna qodax, go'ondho iyo caraan car baa la qaybiyey. Aad iyo aad baan uga naxay. Waxidi dila ahoo meesha ka muuqdayna ma jirin. Marka safarada qaarkood dowlado dhamaa ay xiriirka isugu goynayeen, ma waxaan odhan karnaa waa madhalays mise waa safaro midhadhala? Dadkeenna iskuul fiiska bixin karaa, iskuulkana waa ka bixin karnaa, shaabacaddana waa ka bixin karnaa. Miyaanay xaq ahayn in dadka laysa soo gaarsiiyo darawalka iyo askariga iyo maxaan ku nahday waashmaanka ardadiisa loo daayo wixii iskoorashi ha la helo in iyaga loo daayo oo laysa soo gaarsiiyo? Ana waxay la tahay inay taas waajib tahay. Dowladda Soomaaliland lagama caawiyo mushaarka ciidamadeeda, hadday ilaalada xeebaha tahay, hadday ciidanka socdaalka tahay, hadday ciidanka boliiska tahay, hadday ciidamada qaranka militariga tahay, hadday ciidanka sirdoonka tahay. Dowladda Soomaaliland min bilowgii ilaa iyo dhammaadkii cidda kama caawin. 42 sannadood horteed markii la bilaabay Soomaaliland halkay maraysay, ragga iminka Soomaaliland-ta doobiyaya halkay ka yimaadeen, goormay yimaadeen? qaran socda baynu nahay, qaran halgamaya baynu nahay. Waa laga yaabaa haddii aad ashiinaya raggii uu ka mid ah Axmed Dhagaxya ay bilaabeen SNMT iyo jabhadii halganka, waa laga yaabaa inuu inankiisi doorka ku xigada madaxweyne isu soo sharaxo. Waa laga yaabaa ninkastaan waxba ku lahayn inuu yimaado. Halkeebay joogeen markii beelaha ilaa iyo sanaag bari iyo sool iyo maxaan ku dhahdaayey cawdal iyo selel ay shirarka isugu imanayeen Berbera, oo aynu maanta joogno shirkii ugu horreeyey bishii February 1919. Raggaasi xaggay joogeen? Shirarkii Burco, kii Boorama, kii Bahargeysa, kii Heblaaye, kii Heblaaye, kii Ceregaabo, kii Lascaanoodkii halka. Marka waxaynu u baahannahay, waxaa la rabaa qoladaasi iminka maalinta dhaweynta ka hadlaysay, masiibooyinaan inooma dhaweyn bay inoo saadinayaan in jabhada la noqdo, in qabaayil la kala noqdo, in gobolo la kala noqdo, in Soomaaliland burburto. Tolo iyagu xaggee ku noolaanayaan? Isagu xagguu ku noolaanayaa ninkan madaxweynaha u sharaxanay, ninkan madaxweyne ku-xigeenka u sharaxanay xagguu ku noolaanayaa? Madaxda xisbigan wadani xaggee ku noolaanaysaa? Ilaa waxay ku noolaanaa, waxaynu ku wada noolnahay inaynu dalkan leenahay, inaynu isku wada xidhannahay, inay nabadgelyo jirto, laakiin laga yaabaa inay tabashooyin jiraan. Waa Cabdirashiid Roob Lacadareh, Universal TV, Berbera.